kulanti wanaagsan halkana waa garaa t v qodobada warkana waxaa ugu waaweyn itoobiya oo abaabulaysa duulaan culus oo ka dhana dawladda jabuuti kadib markii madaxweyne geello uu ku gacan seyray dalab uga yimid abii axmed oo ku aadanaa inuu ka hor yimaada isbahaysiga asmare ee duwladaha masar soomaaliya iyo eritreya dagaal u dhexeeya beelaha garxajis iyo dhulmaato o mar kale ka qarxay ceerigaabo iyo khasaare culus oo laga soo warinaya dagaalkaas soomaaliya oo ka dalbatay midowga afrika iyo qaramada midoobey in muddo kooban ciidamada etoobiya ay uga saaraan gudaha waddanka haddii kale awood ay isticmaali doonta kadib markai adis ababa ay diidey in ciidamadeeda ay kala baxda gudaha dalkeenna madaxweynayaasha soomaaliya iyo kenya oo ku heshiiyey afar qodob oo xasaasi ah kuwaas oo fashilinaya damaca abi axmed iyo weli muruuta oo si toosa u quusiyey ra'iisul wasaraha itoobiya xildhibaanada ka soo jeeda puntland oo badankood ku gacan seyray wada tashigii uu ugu yeedhay saciid cabdulaahi deni iyo xildhibaanada ka soo galay baarlamaanka dhinaca s c kaatumo oo gebi ahaanba sheegay inaysan matalin punktland qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayba weyna hadi laga helo mar kale kulanti wanaagsan qodobadaas aad daawateen oo faah-faahsanayaan idiin soo gudbin doonaa hseyeesha ugu horeyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo wakhtiga salaadaa soo gudato waajibaadka alleh dibna ugu soo laabata daawashada muuqaalka aynu ku bilowne ogeysiis muhiim a waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka daarulxufaad duruus online ah maadooyinka lagugu bari doonona waxaa ka mid ah xifdinta qur-aanka kariimka barashada qaraa'ada qur-aanka barashada akhrinta iyo qorista farta carabiga haddaba waalidiinta soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'idaystaan fursaddaas ee ubadkooda soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan faafaain wx intaashra waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada haashada dinkaga muuqd dowlada itoobiya ayaa bilowday qorsho culus o ay ku abaabulayso duulaan ka dhan ah dowladda jabuuti kadib markii madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geello uu ku gacan seyray dalab uu u diray ra-iisul wasaaraha itoobiya abi axmed kaasoo ku aadanaa inuu ka hor yimaado isbahaysiga soomaaliya masar iyo eritrea ay ku galeen magaalada asmara ee caasimada dalka eritrea abi axmed oo isbahaysigaas atar weyn u arka ayaa u diray dowladda jabuuti in ay qaadacdo maadaama eritrea dagaal uu ka dhexeeyo sidoo kalena wuxuu isku dayey inuu fashiliyo qorshaha ay wadaan dowladaha masar iyo soomaaliya ee la doonayo in heshiiska lagu kala dhex dhigo labada dowladood ee eritrea iyo jabuuti si khilaafkooda loo dhammeeyo islamarkaana jabuuti ay uga qayb qaadato isbahaysiga culus ee dowladaha dariska lay etoobiya ay galayaan si looga badbaado khatarta adis ababa iyo damaca dagaalada abi axmed u uga abuuraya bariga afrika madaxweynaha dowlada jabuuti ayaa si cad ugu sheegay sida xugu ay tibaaxayaan abi axmed inaysan jirin wax tillaabo ah oo u qaadayo uga hor imaanayo soomaaliya amaba u hiilinaya dowlada etoobiya arintaas oo cari xoogan abi axmed uu ka qaaday addisababa durba waxay bilowday qorshe iskuu dayeyso inay ku abaabusho xciisado colaadeed oo ka qarxaa xuduudka ay wadaagaan dowladaha jabuutiy eritrea si goonaa deegaanadii horey la iskugu hayey ee dagaaladu ay uga dhaceen waxaa dhanka kale etoobiya ka ay bilowday baahinta fariimo ay ku muujinayso in jabuuti cadow autahay eritrea iyo in loo baahan yahay dadka reer eritrea inay is-abaabulaan si ay u qabsadaan deegaano ay sheegeen in jabuuti xoog ay uga haysato sidoo kale waxaa xugu a tibaaxayaan in maamulka abiy axmed uu diray shakhsiyaad dhaqaalo fara badan wada kuwaas oo la doonaya inay xiisado dagaal oo ka dhex qarxay twaa eritrea iyo jabuuti ay abuuraan horay jabuuti eritrea waxaa dagaaladooda ay bullowdaan labada kun iyo siddeeddii iyada oo oh, la isku haysto dhul waxaana dagaalkaas la sheegay in inka badan soddon iyo shan ciidamada jabuuti a lagu dilay sidoo kale waxaa jira askar maxaabiis ahaan ay eritrea u qabato ilaa ay hadda gacanta ay ku hayso asmare jabuutina dhowaan ay dalbatiin loo sii daayo eritreana dhankeeda jab ayaa gaaray oo colaad ayaa ka taagan xuduudka labada wadan ay wadaagaan هادا وحال الدونة يا إلا دم يا قلاف كاس وحوك على ضبق هذا يا لبدا دول دود مصر يو سدوا كله سمع ليه وحنا الله فيلا يا إن كل وين الله يسقوه كانوا لبدا مدحوينه إيرترا يا يجبوتي سج بيهم بدقالك ماش لو جسره ودنا والبنا ديجا نظر لجها يستدب أو حيصد سج بيهم با لوس وافترى ودنا روح عن غدا أنت مد كله أورتشي يتوبي بربرندو أنت إسلام كان ماش كسره دماعي أحمد يا in uu iska horkeeno wadamada siyaasad ahaan kasoo horjeeda ee isxulufeysiga iyo sidoo kale isbaaysiga weyn galay etoobiya waxaa uu tun gooni ah ku ah isbaaysiga ka dhacay magaalada asmara ee caasimada dalka eritrea kaas oo la filayo in si tarab-tarab ah ay ugu biiraan mas-uuliyiin badan oo qaaradda ah maadaama soomaaliya iyo masar labaduba ay haystaan taageero xooggan eritreana dhankeeda saaxiibo badan sanadihii ugu dambeeyay ay samaysatay soomaaliya waxaa taageeradeeda ay ku kasbatay dib si u soo kabashada deg dega ah iyo xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ay di aadka u wanaajisay iyadoo sidoo kale si weyn lagula saftay soomaaliya iska difaacidda gardarada dowlada etoobiya oo isku daydana goosato qayb kamida biyaha soomaaliya wadan walba uu xumaanka ku hayaa intan maanta ay wajahday soomaaliya beri ay wajihi doonaan hadii ay la saftaan gardaro wadan wadanah iyagana markooda laga heelin doono oo xaaladu ay ku adkaan doonto si kastaba xiisada gobolka waxay tahay marbo marka ka dambeysa mid sii adkaanaysa waxaana hadday u muuqataa aabi axmed in irid walba ay ka soo xirantay iyada oo albaab walba uu garaacay ay uga hormareen fariimaha dowladda soomaaliya isla markaana gardaridiisa la diiday oo dunidu waxay usoo jeedinaysaa abi axmed inuu burburiyo magyuuga sharci daradah uula galay madaxweynaha soomalilan muuse biix cabdi inuu hoos u eego wadankiisa oo dagaalada gudaha dalkaas ka qaraxsan uu wax ka qabto iyo inuu joojiyaxasuuqa shacabka uu ku hayo oo qaramada madoobay mar ay sheegtayba in loo maxkamadeyn doono haddii uu kusii taagnaado wadada lagu baabi'inayo bulshada itoobiyaanka xili ciidamada itoobiya dagaallo culus ay kula jiraan qowmiyadaha oo dhankooda maleeshiyaad culus samaystay fariisimo waaweynna ka saaray ciidamada hubeysan ee itoobiadagaal xoogan oo u dhaxeeya beelaha garxajis iyo dhulmaate lana soo wariyey in khasaare xooggan uu ka dhashay ayaa mar kale ka qarxay koonfurta magaalada ceerigaabo xilli madaxdhaqameedkii ugu badnaa ay wadeen heshiisiinta iyo sidoo kale nabadaynta labada beelood erawarade lagu kalsoon yahay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in si gaara dagaalku uga qarxay saaka deegaanka lagu magacaabo habaariso ee koonfurta ceeregaabadhaca kaas oo horay colaadda ay u saamaysay islamarkaana ka mid ahaa deegaanada laga qaxay waqhtigii dagaalka uu socday xoguhu waxay tibaaxayaan in dagaalkan uu dhacay kadib markii qoysas kasoo jeeda beesha dhulmahante ay isku dayeen in ay dib ugu soo laabtaan deegaankaas halkaas oo ciidamo beelad hubaysan oo beesha garxajis ah ay rasaas ku furaan ayna ka dileen ilaa iyo saddex ruux israsaasaynta ayaa socotay muddo kooban waxaana loo diray ciidamo kala dhexgala labada beelood ee somalilan waxaana dagaalkan uu sababay khasaare kala duwan dadka ku dhintay dagaalkan waxaa la soo warinayaa in haween ay ku jiraan madax dhaqmeedka garxajis iyo dhulmaante oo waayadii dambe sanaag u joogay nabadeynta labada beelood ayaa u dhaqaaqay si ay u kala dhex galaan labada dhinac ee dagaalamay waxaana durbo bilaabmay nabadeynta iyo sidoo kale joojinta dagaalka dad badan ayaa xukuumadda waxay ku eedeynayaan in iyadu dabada ay ka riixayso colaada gobolka sanaag ka dhacday si doorashooyinka ay u saameyso waxaa xogu ay itibaaxayaan in muuse biixi yo maamulkiisu qarashaad fara badan ay ku bixinayaan sidii dagaallo loo qarxin lahaa isla markaana loo joojin lahaa doorashooyinka oo fashal xooggan uuuga soo muuqdo muuse biixi maadaama uusan wax rajaaho badan ka qabin in doorashada so-aadan uu ku soo baxo maadaama taageerad ugu xooggan uu haysto cabdiraxmaan ciro oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradkaah ee wadani muuse biixi saaxiibadiisi ugu badnaana hadda ay la safan yihiin oo ay u ololeynayaan si uu meesha uga tuuro hogaamiyaha somalilan ee wakhtigiisu u dhammaaday isla markaana taageeradii ku lumiyey tallaabooyinka kariska tuurnimadaah uu qaaday sida caburinta fashilka siyaasadda iyo sidoo kale qorshayaasha halista geliyey somalilan iyo guud ahaan ummada soomaaliyeed oo ay ka mid tahay inuu isku dayay qayb ka mid a biyaha iyo dhulka soomaaliyeed inuu u gooyo dowladda di etoobiya madax dhaqmeedka iyo dhammaan siyaasiyiinta ayaa ku howlan sidii looga fogaan lahaa khatar kasta oo keeni karta dagaallo iyo in doorashadu dib ay u dhacdo waxaana halista ugu weyn ee somalilan ay wejihi karto la sheegayaa inay tahay in doorashooyinku ae fashilmaan maadaama mucaaradku ay ciidamoyi hub culus diyaarsadeen islamarkaana ay ku dhawaaqeen <imitation> in ay la dagaalami doonaan xukuumadda haddii doorashooyinka ay hor istaagto si kastaba hadda waxaa si xawli a ku socda ololaha doorashada qorshuhuna wuxuu yahay in saddex iyo tobanka bishan nofembar ee foodda inugu soo haysaa lagu kala baxo doorashada madaxtooyada ayna dhacdo doorashooyinka isi saaran iyada oo markaas natiijada rasmiga ah la heli doono muusebiixi iyo xukuumaddiisana waxay u badan tahay in cagta la marin doono maadaama shacabka oo dhan ay ka jeesteen isla markaana taageeradooda ay u weeciyeen dhinaca xisbiga wadani in muuse biixi taageera la-aan uu taagan yahay waxaa caddayn u ah madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaas xubno ka tirsan gulihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale ayaa gebi ahaanba ka tegey xisbiga kulmiya ee uu hogaamiyo iyo xilalka ay ka hayeen xisbiga iyo xukuumadda intaba iyagoo si rasmia ugu biiray xisbiga wadani oo hadday u ololeynayaan islamarkaana ugu sharaxan yihiin inay xilal ka helaan cabdiraxmaan ciro soo bixitaankiisa kadib dowlado badan oo caalamka ah oo soomaaliya ay ka mid tahay ayaa dhankooda si weyn waxa ay u tabantaabayaan sidii biixi meesha looga tuuri lahaa si khatartiisa bulshada loo dhaafiyo sidoo kalena loo raacsiiyo heshiiska gardarada ah e uula galay ra-iisul wasaaraha dowladda itoobiya kaas oo la filayo inuusan ka dambeyn biixi cabdiraxmaan ciran ah uu ganafka ku dhufan doono maadaama horeyba uga soo horjeestay qaybihii dhexe warka garati a daawanysan dowladda federaalka soomaaliya ayaa diyaarisay dalab culus oo u gudbinayso qaramada midoobey midooda afrika kaas oo ku aadan xiisada itoobiya iyo bixitaanka ciidamada adisababa xilli abi axmed iyo maamulkiisu ay, ay ka madax adeegeen in ciidamadooda ay kala baxaan wadanka maadaama soomaaliya ay sheegtay in aysan ka qeyb noqon doonin howlgalka cusub ee badelaya ciidamada nabad ilaalinta midooda africa admis sabab la xiriirta in etoobiya wadanka ay kusoo duushay waxaa dowlada federaalku haatan ay diyaarineysaa qorshaha cusub ee ay dooneyso inay hordhigto qaramada midoobeye midooga afrika kaas oo si rasmi uga qatoma arinta ciidamada admis qorshaha dowladda ayaa ah in qaramada midoobeyye midooga afrika ay kala hadasho howlaha cusub ee ciidamada badelaya admis oo lagu wado in soomaaliya uu ka bilowdo horaanta sanada soo-aadan ee labada kun shan iyo labaatanka sidoo kale waxaa haatan magaalada muqdisho kusoo qulqulaya wafuud ka kale socda qaramada midooby midoga afrika oo ujeedadooda ay tahay in madaxda dowlada ay kala hadlaan amaba ay isla meel dhigaan howlgalka cusub iyo habka uushaqeynayo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa dhankiisa sii laba jibaaray maalmihii lasoo dhaafay dadaalada ku aadan howlgalka cusub iyada oo lagu soo daray dowlada masar sidoo kalena madaxweynuhu safar uu ku bixiyey wadamada ciidamadooda ay kamid noqonayaan xasan sheekh maxamuud safare kaladuwan ayuu ku tagey uganda burundi jabuuti iyo kenya madaxdoodana wuxuu kala soo hadlay howlgalka cusub ee bilaabanaya labada kun shan iyo labaatanka maadaama wadamadaas loo cusbooneysiinayo ciidamadooda jooga inay qeyb ka noqdaan howlgalka inta harta islamarkaana qorshuhu uu yahay in lasii labajibaaro shaqada sidoo kale waxaa dowlada soomaaliya diiradda ay saartay sidii cadaadis xoogan loo saari lahaa itoobiya oo ku adkaysatay heshiiska badda ee ay la gashay somalilan iyadoo heshiiskaas darteed looga saari doono howlgalka admis qaramada midoobey i midowda afrika waxaa soomaaliya u diyaarisay nuqullo ay ku hordhigeyso in muddo kooban ciidamada itoobiya gebi ahaanba dalka looga saaro haddii kale ay qaadi doonto duulaamo culus oo lagu burburinayo saldhigyada ay ku sugan yihiinna loogu weerarayo maadaama itoobiya ay diida in ciidamadeeda ay la baxdo waxaa suurtagal ah in labada dhinac cadaadis ay ku saaraan itoobiya ciidamadeeda in soomaaliya ay kala baxdo maadaama dalka laga nacay arintaas oo qasbi karta adis ababa waxaa arrintan ay ku soo aadeysaa iyada oo xoghayaha guud ee qaramada mudoobey maalmihii lasoo dhaafay uo ku sugnaa magaalada adis ababa lana sheegay in ra-iisul wasaar abbi axmed uu kala hadlay xiisadda gobolka si gooni ah xiisada ka dhexaloosan soomaaliya iyo itoobiya taasoo meel adag gaartay lagana cabsi qabo inay horseed u noqoto haddii aan la debin dagaallo ka qarxa bariga afrika kuwaas oo kusii faafi kara wadamo badan oo qaaradda ah islamarkaana yeelan kara saameyn xoogan siina xoojin kara colaadaha xilligan dunidu ay la daala dhacayso ee tan bariga dhexe qeybta ay ka tahaymadaxweynayaasha dowladaha soomaaliya iyo kinya ayaa ku heshiiyay afar qodob oo xasaasi ah kadib kulamo ay ku yeesheen magaalada nairobi ee caasimada dalka kinya waxaana kulamada labada madaxweyne laga soo saaray warmurtiyada rasmi ah oo qodobada labada dhinaca isla meel dhigeen ay ku xusan yihiin labada madaxweyne waxaa kulankooda diyaarada ay ku saareen xoojinta xiriirka labageesoodka ahe labada dowladood ee soomaaliya iyo kenya arimaha ganacsiga amniga iyo sidoo kale iskaashiga iyo horumarinta arrimo badan oo muhiim u ah labada dowladood sida ku cad warkan ay soo saareen labada dowladood waxaa dowlada kenya si weyn ay u xoojisay taageeradeeda soomaaliya waxaana ayu ballan qaadeen madaxweynaha wadanka kenya in uu laba jibaari doono dadaalka dowlada kenya ay gelineyso amniga soomaaliya iyo sidoo kale ilaalinta madax banaanida iyo midnimada umada wadankeena qodobada afartah lagu heshiiyey waxay kalyihiin xoojinta iskaashiga amniga iyo howlgalka taageerada iyo xasilinta midooda afrika ee soomaaliya kaas oo bilaabanaya bisha janaayo labada kun shan io labaatanka bedelayana ciidamada nabad ilaalinta midooda africa admis kenya waxay ka mid ahayd wadamo badan oo itoobiya ay ka dalbatay in isbedelka howlgalka admis ay ka hor yimaahdaan si ciidamadeeda aan looga saarin gudaha soomaaliya haseyeeshee markaan waxaa muuqata in si rasmi ah madaxweynaha dalka kenya uu dhabarka ugu jeediyey ra-iisul wasaar abi axmed isla markaana uuuga baxay qorshihii adis ababa ay ka filaysay dhinaca kenya qodobka labaad wuxuu yahay koruqaadista xiriirka ganacsiga iyo maalgashiga ee labada dal iyadoo hoosta laga xariiqay muhiimadda ay leedahay fududaynta dhaqdhaqaaqa badeecadaha iyo sidoo kale adeegyada dowlada kenya waxaa suuqa ugu weyn ee qaadka u yahay soomaaliya waxaana ay ka macaashtaa dhaqaalaaad u farabadan xiriirka labada wadan oo sii xoogeysta iyo xiisada etoobiya iyo soomaaliya oo sii socotaana waxaa gebi ahaanba ay keeni kartaa in dowlada soomaaliya ay joojiso ganacsiga etoobiya sidaa qaadka ka yimaado gudaha wadankaas iyo sidoo kale adeegyo kale oo soomaalida ganacsatadooda ay ka keensadaan qodobka <goda> saddexaad wuxuu yahay iskaashiga iyo wada shaqeynta labada dal ee arrimaha gobolka iyada oo laga faa-iideysanayo madalaha ururada ay ku wada jiraan labada dowladood sida ururka e a z igaad iyo sidoo kale kumeesa waa adkeynta taageerada beesha caalamka ee dhisidda awooda ciidamada qalabka side ee soomaaliya si ay ugu diyaar garoobaan kala guurka admis iyo sidoo kale ciidamada bedelaya iyo in soomaaliya lagu taageero matalaada golaha ammaanka ee qaramada midoobay sanadaha laba kun shan iyo labaatan ilaa laba kun lix iyo labaatan ugu dambeyntii madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha dalka kenya william ruto iyo shacabka kenyaanka soo dhaweynta deeran ee loo sameeyey iyo sida had iyo jeer ay u garab taagan yihiin dowladda federaalka soomaaliya madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale william ruto horey kulamo nuocan oo kalea ayay marar badan u yeesheen labada madaxweyne waxaana inta badan kulamadooda diirada lagu saarayey xiisada gobolka iyo xoojinta labada dowladood ee deriska a waxaana isbedelka siyaasadeed ee ku yimid xiriirka labada dowladood ee soomaaliya e kinya uu la socday madaxweyne xasan sheekh maxamuud maadaama madaxweyne hore ee dalka maxamed cabdulaah ee farmaajo xiriirka u jaray dowladda kenya isagoo soo dhaweystay dowladda itoobiya oo isbahaysi uu la lahaa halka madaxweyne xasan shekh maxamuud markuu yimid oo albaabada u furay xiriirka xukuumadda nairobi uu fasaxay qaadkii duulimaadyadii iyo wax walba oo hore ay u xanibtay dowladdii isagay ka horreysay taas oo keentay in kenya dhankeeda ay kala shaqeyso dowlada soomaaliya ku biirista ururka bulshada bariga afrika iyo sidoo kale qorshayaal badan oo muhiim ah oo ay ku taageertay ugu dambeyntiina xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamanka soomaaliya kuwa kasoo galay dhinaca dowlad goboleedka puntland ayaa waxay ku gacan seyreen wadatashigau ugu yaaray madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi deni kaas oo dagaal siyaasadeed oo adag xilligan uu kala dhexeeyo dowlada madaxweyne xasan sheekh maxamuud islamarkaana kasoo horjeeda dhammaan qorshayaasha siyaasadeed ee villa soomaaliya xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada de s c qaatumo ee ku jira baarlamanka soomaaliya oo dhinaca puntland markai hore kasoo galay baarlamanka ayaa diiday inay ka ina qeyb galan kulanka wadatashiga ah ee puntland ay ugu yaartay xildhibaanada lagasoo doortay deegaanadeeda sida warbaahintuy ogaatay xildhibaanada ku abtirsada maamulka kumeelgaarka s c kaatumo ayaa ka cudur daartay inay ka qeybgalaan wada tashiga ay ugu yaertay puntland maadaama haatan iyagu ay leeyihiin maamul gaarah iyo deegaana ay matalaan sidoo kale waxaa qorshuhu yahay in xildhibaanada s c kaatumo ay soo saaraan war-saxaafadeed ay ku caddaynayaan go-aankooda oo ay ku ixtiraamayaan jiritaanka maamulka kqaatumo oo horay uu shaaciyey inuu ka madax banaan yahay dowlad goboleedka puntland iyo sidoo kale somalilan intaba mid ka mida xildhibaanada kasoo jeeda ss kaatumo oo lagu magacaabo cabdiraxmaan ibraahim warsame ayaa si cad u sheegay inaanu ka qaybgali doonin shirka wadatashiga ee ka dhacaya garowe ee loogu yaaray xildhibaanada puntland iyo dowladda dhexe waxaana uu sheegay in sababta go-aankaas ay uqaateen ay tahay in ss kaatumo ay tahay maamul gooni a qoraal uu soo saaray wuxuu kusheegay xildhibaankan in isagoo tixgelinaya go-aanka reer sc kaatuma ay ku gaareen in maamul goona ay noqdaan iyo sidoo kale taageerada ay ka heleen dowlada federaalk soomaaliya oo si toosa hadda ay u hoostagaan uusan ka qaybgali doonin shirka puntland ay iclaamisay ee looga hadlaya arimaha siyaasada ee maamulkaas isla markaana xildhibaanada cc kaatumo ayyihiin kuwo maamulkaas ku-meelgaarka ah matela una dadaalaya sidii uunoqon lahaa maamul rasmi ah shirka garowe ee loogu yeeray xildhibaanada puntland ku matela labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ayaa waxaa la qorsheenayaa inuu qabsoomo wixii ka dambeeya sabdida soo aadan markaas oo uu furmi doono kalfadhiga konton iyo shanaad ee golaha wakiilada maamulkaas wadatashigan oo ku soo aaday xilli xasaasi ah ayaa waxa dierada lagu saari doonaa xaalada guud ee dalka iyo khilaafka kasii daraya ee puntland iyo dowlada dhexe waxaa suurtagal ah in vilon soomaaliya ay fashiliso wadatashigan uu siciidani abaabulayo isla markaana xildhibaano badan ay ka reebto inay aadaan dhinaca magaalada garowe ee caasimada dowlad goboleedka puntland maadaama danay dowladdaay u aragto inuu yahay nin danihiisa siyaasadeed u dagaalamaya aysan jirin wax dan ah uo u hayo shacabka maamulkaas guud ahaanit usoo gabagabeynaya wararka ugudabeeya rrimaha siyaasada daawad haday taa markii ugu horeysay ee janalkaa soo booqatan ugu soo biir sabskarabhe uo sii shaargarae saaxiibo badan si uu gaaro tanay kulanti dambe amaanalla